qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa ka hadlay kulan waddanka Turkiga ku dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ahna guddoomiyaha xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo aanay warbaahinta u soo bandhigin labada dhinacba wixii ay kaga wada hadleen ayay qaar ka mid ah shacabka Burco kaga dareen celiyeen sidan: kulanka Ciro iyo Xasan Sheekh Ciro aanu waxbaan islahay markii hore madaxweyne u doonta, laakiin maanta aad baan ugu xunnahay, aad iyo aad baan ugu xunnahay. Laakiin waxaan u sheegaynaa in Ciro kasoo noqdo anagu islaay markii hore codka siiya Soomaaliland madaxweyne mustaqbalka aan noqdo maanta. Laakiin marka uu tegay shareerkii koonfur la geeyey uu la kulmay, aad baan ugu xunnay. Waxaan runtii aad iyo aad ula yaabnay oo aan aad uga xumaanay guddoomiyihii xisbiga qaranka ahna guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland ee wadani oo la kulmay madaxweynihii Soomaaliya, taas oo u keentay sumcad darro weyn inuu la kulmo ama uu la fadhiisto. waxaanu leenahay oo aanu xasuusinaynaa guddoomiyahaba u sheegaynaa inaanu u noqonin in madaxda Soomaaliya ee habeen iyo maalinba u dhoolaya dalkeenna iyo dadkeenna sidii ay u keeni lahaayeen dubudhac inaanu la kulmin. wax maaquula uma arko guddoomiye cir ugu dhaaqay maaquula marka iyado saasay tahay hadda waqooyi meelo soo dhaweeyo inaan lagu aragna walaal khalad uu ku gudbay oo dastuurka Soomaaliland siduu qorayo in nin Soomaaliya ka tirsan ama xilka hayana lala kulmo ninka xilka doonaya Soomaaliland, khalad baanan u aragna. Labaad, waxaan u arkaa guddoomiye cirra falkan ku kacay falaan caqli gal ahayn, falaan laga suuroobayn. waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hore uu khaldamay, haddana khaladka badheerka uu sameeyey waxaan noqonaynaa shacabkii Soomaaliland ma soo dhaweydeen oo waanana cambaareydeyna. waxa igu maqaalaa inuu la kulmay mudane ciro xasan sheekh wuxuu u baahan yahay in laga fiirsado shalay ninku dilay hadhkuduma jiid. waan ka xumahay in xasan sheekh iyo mudane ciro ay meel wada fadhiistaan aanay dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland ka war haynin. haddaan nahay dhalinyarada reer Soomaaliland, waan ku soo horjeeday kulanka isaga ah ee laga wada hadlay, waayo dee wax xidhiidh oo naga dhexeeya labada dal banaan garanayn bay. marka waan ku soo horjeeday haddaan nahay dhalinyarada reer gobolka Togdheer, kulanka ay Turkiga ku yeesheen xasan sheekh maxamuud iyo ciro anagu weelu ka soo horjeednaa haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliland. Soomaaliya iyo Soomaaliland wax xidhiidh oo ka dhexeeya ma jiro. dad xabaalaha ka soo toosay iyo dad ummadda u soo toosay baanu. Mustafa Cismaan, magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland, Burco.